Francisco Madeira, safiirka midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya, wafdi uu hoggaaminayo oo uu ka mid yahay safiirka Djibouti u fadhiya dalka Ethiopia iyo saraakiil kale ayaa baydhabo maanta soo gaartay. Waxaana soo dhaweeyey siihayaha xilka madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Ujeeddada imaatinka wafdigan ayaa la xiriirta sidii ay u qiimeyn lahaayeen halka ay marayso doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu wado inay dhacdo 5 Diseembar ee bishan soo socota. Wafdiga ayaa sidoo kale kulan la qaatay musharrixiinta u taagan tartanka loogu jiro kursiga madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna ugu baaqeen inay doorashadu ku dhacdo si nabadgelyo ah oo ay iska ilaaliyaan waxa keeni kara qalalaaso siyaasadeed. Siihayaha xilka madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, ayaa saxaafadda la hadlay waxa uuna ugu warbixiyey halka ay marayso doorashada Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha xilka haya dadan waxaana isla markaada safiirka dalka aan walaalahna ee Djibouti ku fadhiya Afrika, sidoo kale waxaa la socday wakiilka ururka midowga Afrika oo qaabisa arrimaha Soomaaliya. Waxaynu noogu yimaadeen booqasho ay ku maraayaan qaybaha kala duwan ee Soomaaliya, marka qaybteedii ayaa maanta ku soo aaday inaynu soo maraan iyagoo aan iska wareysanay xaaladda guud ee gobolka, gaar ahaan dhanka amniga iyo gaar ahaan howlaha haddartaan noo socdo. Waxaan la socotaa, waxaan ku guda jirnaa diyaar garoobi, gaar ahaan marxaladii ugu dambeeyey ee arrimihii doorashada madaxtinimada ka dhacaysay maamul goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka sharaf weyn bay noo tahay inaan wafdigan inaan soo dhaweyno. Safiirka dalka Djibouti u fadhiya dalka Ethiopia ahna guddoomiyaha golaha amniga 15 ka mid ah dalalka Afrika ayaa ka mahadceliyey sida diiran ee loo soo dhaweeyey waxa uuna shacabka Soomaaliyeed xasuusiyey 10 sano ka hor dalka sida uu ahaa. Okay, madaxweyne, horta waad mahadsan tahay adiga iyo xukuumaddaaduba in saad maanta noo qabateen iyo sida sharafta leedahay xagga noogu soo dhaweyseen. In saad sheegtay wax walba waan ka wada hadalay. In maanta waxay ahayd in baydhabo la yimaado la arko in amniga in qaybtan Soomaaliya ku taalla inay si wanaagsan ay u degan tahay, inaan ka wada hadalay haddana in doorashooyinkana soo food saaray soo socda, inaad nala kulansiisay musharaxiinta in ka qayb galaya doorashada soo socota, annagu haddii aan nahay golaha amniga Afrika waxaan in nin walba ugu yeedhno nidhi in doorashadaasi si nabada oo xalaalaha niigu dhacdo, maxaa yeelay in Soomaaliya meesha ka tagday ama laga keenay in 10 sano ee dambe waa la ogyahay in dhibaatadii lagu noqdo marna maaha dhibaatadaasoo Soomaaliya una maahan in degmadeenna oo dhan wada taabanaysa haddii xaggii dib loogu laamo iyo Afrikaba. Markaasaa awgeed baan iyaan nin walba ugu yeednay in maad ragtay ay kalsooni ku qabaan doorashada soo socota, inay ilaashadaan wayna doorashada socota, inay dalkooga si gaar u ilaashadaan, ay nabaddana ila ay xoojiyeen. Annagoo rajaynaynaa haddii aan nahay in golaha amniga Afrika inay horumar ay gaadho dowladda Soomaaliya oo dhan meeshay dooniba kaga taalo, in Soomaaliya walba meeshuu doonaya ka jooga Soomaaliya, Soomaaliya horow socota ayaan jecel lahay. Xuseen Maxamed Nuur, Somali News TV, Baydhabo, Janaayo.